bikrun bikaaroon lagaaga horeynin gabadh markaasi ugub ah ayaa oon markaa aan lagaaga horeynin baa idna wanaagsan waa kii nabigu jaabir u ammaanay saxaabadana u ammaanay axaadiidana ay ku timid qaliyadda ammaanteeda waana dee waxa weeye labada ruux markaa isku cusub ee isku horeeya way inta badan way isfahmaan wadaadka u horreeyey baana islaanta meel kaga qoran shuraaxda manaajka waxay sheegaan nin baa wuxuu yidhi weligay ma guursanayo ilaa aan la tashado boqol nin buu yidhi boqol nin sagaashan iyo sagaal nin buu la tashaday markaasay kulligood iskhilaafeen nima meel buu ku dhuftaa wuu wareeray aroortinba wuxuu yidhi saaka waa kala hayaa ninka u horreeyay ugu hor yimaada wuxuu ku taliyo oo ninka boqolaad ah yaa ku dhaqaaqahayaa buu asagoo socdo meel nin kaga soo booday markaas war maxaa dhab war waxaan rabaa inaad taliso oo maxaan kaala tahay inaad guursadaan rabaa ma garoob baan guursadaa ma ubad wataan caruur wataan guursadaa ma gabadh baan guursadaa ma iska badaayaa wuxuu yidhi haweenku waa saddex mid waa calayka midna waa laka midna wuxuu yihi laa laka waala calayka haweenku wuxuu yihi waa saddex mid aday ku dili buu yidhi midna aday kuu dhiman buu yidhi midna waxba yahay weeye midna ma aha midda calayka ee ku dilaysa ee qabrigaada tegaysa waa haweenay caruur wato waa iskugu dhowaan islaan caruur wato caruur jiidaysa rumur jiidaysa qudhun bay kaa goyn buu naag fiicanna kuu noqon mayso kharasna way kugu baabiin caruurtun baysan kaa gelin jaanisa xataa iyada ku agmartana feeli maysid malagaabaaba galay wuxuu yihi taa iskugu dhowaan haye wa imra'atu xuwa waaxidatu laka wari wa hiya albikru gabadhna aday kuu dhimataa buu yihi malxubu ilaa lilxabiibi alawali sumadhi wadaadkii gabiyey yacni haweenaydu ninkii foodeeda ama timeeda furfuray ma ilowdo marka haddaad xuug u dhaqaaqaysa gabadh yarad ugu raadso oo markaa un biyaa iska dhex aragtaan wuxuu yidhi tii kale tee wey laa laka walaa calayka wuxuu yidhi waa islaan garoob ah mid carmali ah oo caruurna wadanin midda ayada ah markaas ku dhacdaana war nin ma tiida ninka horaa kaa ficnaa bay ku dhihi maalmaa isku fiicanta waxa weligaaba ninku lamid ma ar kii hore wuxuu ah naargaduba bay leedahay kii hore baas baa dee marumalay maalinna aday kula socotaa maalinna dhan kaleyba u shubaysaa marka midda wuxuu yihi laa laka walaa calayk kii hore furayna khayr kuma qabo adiguna cuqduba kugu dili buu iskaga carar teen guursadaa gabadha yarta ah almuhim nin walba tabartiisa marka laga hadlaayo bikaarada la ammaanahayo waa markay maslaxadu iyada ay ku jirto haddii caruur aad haysato oo manqa haysato islaan hore kaa dhimatay oo aduba ka mashqaysantay ama gabdhi yaraaba aan la goyn karinba ila beri aan dhimbalay noqdeen loomaba geli karo marka hadday maslaxadu keento mid garooba ama tii uu yidhi wadaadku ay ku dilaysaa waxa weeye dantaa geeraysa markaasu wadaada waa tala fiicantay maxaad ahay wuxuu yihi waxaan ahay xabrun min bani israa'iil haddii nicaamad u egtahay in qaadi layga dhigaa intii la damcay yaan istuqumeeyey buu yihi iska ilaali laakiin caalimaan ahay waxaan watay karbaashkaa arkin buu yihi qolihii reebe waxay rabeen inay qaadiga fatabaahaltu buu yihi bahlul baan iska dhigay buu yihi laakiin cilmi iyo xikmad baa agtay taala horeysu uhi gabadha yartay guursa waxaan iskaga caraa ku dhammaanin kadibna gabadhii buu guursaday baa layidhi siba kastaba noqotee waxaa la sunay mid diin leh oo bikaara inaad guursatun lagaga horeyn nasiibatun abtir wanaagsan nasiibatun god wanaagsan nasabkeeda la yaqaano nasiibadu waxaa looga jeeda waa gabadh aabaheed iyo awgeed la yaqaan gabadh meel laga soo helay iyo meele katii aan la garanayn ama faasiq dhalay ama khamri la dhalay maa gabadh nin culumaa dhalay ama nin wanaagsan dhalay ama la yaqaana maydhaxdeeda dunteeda meesha u hoyata la rabaa nasiibadu waa midda ee ma aha midgaan iyo nasab wax la yihahda shareecadu ma taqaan waxay ka hadlaysaa ruuxu inuu macruuf yahay ruux marka la garanayo abtigii baa lagu qiimeynoo walaalkii baa lagu qiimeynoo hooyadii baa lagu qiimeyno waa mee addariiskiisi baa la yaqaana laakiin niman addar bio box ba lahayn xaggee loo raadinayaa tii buu culimmadu ka hadlayan wax kale maha laysat qaraabatan qariibatan aan ahayn bay yidhaahdeen qaraabo dhow gabadha aad guursan waa inayta gabadh diin leh oo bikaara ah oo aan nasabkeeda iyo dhalashadeeda la yaqaano qaraabo dhowna aan ahayn